wararka laga helayo xaafada suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas galabta ay ka dhacday toogasho waxana lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah halka mid kale la dhaawacay labada wiil ee la dilay ee dadka deegaanka waxa ay noogu sheegeen in ay halka lagu dilay ku lahaayeen goobo ganacsi halka mid kalena ee la dhaawacay uu meesha maray sidoo kalena ahaa qof dhimirka looga jiro wiilasha la dilay mid ka mid ah ayaa waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ay dhashay haweeney horey loogu xukumay inay al-shabaab ka tirsanayd kuna dhex geeriyootay xabsiga dhexe ee xamar taasi oo lagu magacaabi jiray deeqo dirac raku hubaysanaa bistoolada ayaa lagu warramayaa inay dilka u geysteen labada wiil iyo dhaawaca wiilka kale ee dhammaan dhallinyarada ah goobta ayayna ka baxsadeen dilka kadib dhinaca kalena booliiska soomaaliya ayaa maanta waxa ay muqdisho ku soo bandhigeen dokumentiyo been abuur ah oo ay ciidanka booliiska soo qabteen iyadoona sidoo kale ay digniino u direen dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin samaynta dokumentiyada been abuurka ah sida warkani ku dhammaystirayo Yunis Duran Cali taliska booliska soomaaliya xeer ilaalinta qaranka iyo maamulka gobolka banaadir ayaa maanta muqdisho si wadajir ah ugu soo bandhigay qalab la sheegay in loo adeegsan jiray dokumentiya been abuur ah iyo qalabkii lagu farsameeyo ciidamada ay ku soo qabteen baaritaan ay sameeyeen taliska booliska ayaa sheegay in qalabkan sidaan oo kale loo adeegsan jiray samaynta liisimada baabuurta faalisada ah fiisooyinka baasaboorada warqadaha caafimaadka waxbarashada iyo agabyo kale kulanka lagu soo bandhigay qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeerlaliyaha qaranka wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda taliyaha hoganka canshuuraha booliska soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolka banaadir taliyaha hoganka canshuuraha ciidamada booliska soomaaliya jeneraal cabdullaahi xasan bariise ayaa wuxuu ka warbixiyey qalabka ay soo qabteen iyo noocyada isugu jiro alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dokumenti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka baasaboorada waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka soomaaliya wasaarada dokumenti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya maadaama isbitaaladu ay ku ujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin si loogu fududeeyo fiisooyinka wasaaradda waxbarashada dokumentigeedii shahaadooyinkoodii hadday ahaan lahayd dugsi dhexe hadday ahaan lahayd dugsi sare ilaa heer jaamacadeed hortiina ayay yaaliin waxaa meesha ku jira haddana dokumenti ah warqadda dembila-aanta jertifikaadka dembinaale oo halisa oo iyaduna muxuu ahay warqadda dembila-aanta qofka muwaadinka loo sameeya oo iyaduna been abuura oo ay sameynayeen xeer ilaaliyaha qaranka axmed cali daahir ayaa waxa uu sheegay in booliiska soomaaliya shaqo wanaagsan qabteen balse inta badan ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrinta xeer ilaaliyaha ayaa faray hay-adaha amniga in dadka ku qaraabanaya samaynta dokumentiyada been abuurka ah ay soo afjaraan axmed cali daahir oo sii hadlayay ayaa ugu baaqay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadaha in dadka arrintaa lagu soo qabto si adag sharciga loo waafajiyo waxaan idin leeyahay anigu waa idinku ammaanayaa shaqada maanta aad qabaseen laakiin gaabis baa idinku jira idin leeyahay weli gaabisaa jira waa in laga hawlgalaa in la soo afjaro hay-adaha loo keenayo oo xafiiska xeeraalihii ugu horeeyo oo maxkamaduhu ku xigaan oo xabsigu ku xigo oo saldhigyadu ku jiraan ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado qofkii aan mutaysanayna xorriyaddiisa wax document faalse ah waddankan ma ka shaqaynaayo daqiiqadaa lagu ogaanaa marka dadka waxaa ku mashquulsan inay ka haraan oo ay u arkaan in dowladdu ay jirto dowladduna ay dabagelayso inta badan meelaha qaar ee ku yaalla magaalada muqdisho ayaa la sheegaa in lagu sameeyay dokumentiya been abuur ah booliiska soomaaliya ayaa sidaan oo kale waxay horey usoo qabteen dad ku eedeysan samaynta dokumentiya been abuur ah iyo qalabkii ay u adeegsan jireen iyagoo dhowr mar arrinta digniino culus ka soo saaray muqdisho hadii aan wararka la xidhiira horey ugu sii soconayna madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha dowladda ruushka ay u soo magacowday soomaaliya maxamed madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomay mikhail galofanof oo noqonaya danjiraha cusub ee dowladda ruushka u joogi doona soomaaliya gaar ahaan caasimadda dalka ee muqdisho
waraaqaha markuu ka gudoomay ayaa waxa sida ay ku warramayso ama war laga soo saaray madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegayba oo danjiraha madaxweyne Farmaajo gudoonsiyay ama u gudbiyay salaan iyo fariin oo uga siday dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxana sidoo kale waxyabaha uu madaxweyne Farmaajo ka gudoomay kamid ah casuumaad madaxweynaha loogu sameeyay inuu ka qayb galo shir dabayaaqada bishan ka dhacaya dalkaasi Ruushka isla markaana ay yelanayaan madaxda Ruushka iyo kuwa dalalka Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana maanta waxa uu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyadoo maalmihii soo dhaafay uu ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Markii uu waqooyiga tagayna waxa uu sheegay inaan la aqbali karin kala qaybsanaanta magaalada sida uu ku soo warramayo Liban Cajiib Xaaji oo ka yeenay halkaas uga soo warrama. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayro oo bulsho badan galabta kula hadliyay garoonka kubadda cagta Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaan la aqbali karin Gaalkacyo kala qaybsano xuduud leh, wuxuuna soo jeediyay in shacabka labada dhinac inay u midoobaan oo tusaale ay u noqdaan Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso nabadda Gaalkacyo iyadoo la kaashanaysa maamulada galmudug ee Puntland. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso sidii shacabka reer Gaalkacyo isugu soo dhaweyn lahaa, isla markaana laga rabo shacabka inay dib u fiiriyaan hogaamiyaashii soo maray gobolka Mudug kuwaas oo qaarkood isu hubeeyay naftooda. Moola iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn, midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Sii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila aniga naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u wado xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay xorriyaddii wiilashaasay u dhinteen, ammaanadee idin dhiibaan reer Gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Waahaynaa ra'iisul wasaare, laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay noona tageen taariikha in quruufta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay Soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka caawo, diyaar ma tihiin Soomaaliya midaysan? Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xoogsoomaasuqa ma kuma daraynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo dhan ma noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkagaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa caawa inuu kulamo kala duwan uu la qaato waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaas oo uu kala hadli doono xaaladda guud ee gobolka. Al-Shabaab ayaa waxa ay u yeereen ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaali, iyadoona sidoo kale lagu warramayaba in qaar ka mid ah ergadaasi ay ugu tageen xarumihii ay Al-Shabaab ugu yeereen. Liban Nuur Xasan ayaa warkan eegaya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo maanta hadal ka jeediyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhibban yihiin ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dalka, dowladdana looga baahan yahay inay wax ka qabato. Ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ayuu sheegay inay u yeerayaan Al-Shabaab, isagoo xusay in ergadii isaga soo dooratay ay haatan ku maqan yihiin Al-Shabaab oo ugu yeeray deegaanka Iidaaleh ee gobolka Bay oo ka mid ah goobaha ay maamulaan. Hadda waxaan maqlay saan ogaaday in maxa ergooyinkii soo doortay 275 dhammaan goobaha loo yeerayo. Aniga khadiga la hadlayo beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan ku sugan yihiin Iidaaleh, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino nin kasta oo xildhibaan ergadiisaas loogu yeerayaa. Nabayo, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in waa dalkeenna siduu ahaan jiraa ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil Shabaab, qabiil ma leh asagaba, qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa? Nimay waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Hadalka uu maanta xildhibaan Afaraale ka jeediyey kulankii golaha shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo la dilay qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ee Soomaaliya, iyadoo dilalka ergadaasi ay mas-uuliyadooda dusha u riteen Al-Shabaab. Dhanka jabhada Korneyl Caanre ee kasoo goosay ciidanka Soomaaliland iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Soomaaliland ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku dagaalameen
deegaano ka tirsan gobolka Sanaag gaar ahaan halka la yiraahdo Dhoob oo qiyaastii 54 km dhanka bari kaga xigta magaalada Ciirigaabo Umar Maxamed Soomaan soo ka warkan xaaladan deganaansho oo aan caga badan ku taagneen ayaa caawa laga dareemayaa deegaanka Dhoob oo qiyaastii 54 km dhanka bari uga beegan magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag deegaanka ayaa galinkii dambe ee maanta waxaa ka qirxay dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare oo dhawaan ka soo goostay dhanka Soomaaliland isla markaana ku biiray maamulka Puntland dagaalka ayaa bilowday kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo ka soo baxay degmada Yubbe ee gobolka Sanaag ay weerar ku qaadeen ciidama ka tirsan jabhada Colonel Caare oo ka yimid dhanka magaalada Qardho ee gobolka Bari isla markaana ku sii jeeday burleyda lagu magacaabo Haldhaadan oo qiyaastii 30 km dhanka wqooyi ka xigta magaalada Ciirigaabo wararka laga helay caawa ayaa sheegaya in taliyaasha ciidamada Soomaaliland ay amar ku bixiyeen in weerar lagu qaado jabhada Colonel Caare si looga hor istaago in difaac ay ka helaan burleyda dhanka wqooyi ee magaalada Ciirigaabo halkaasii oo Colonel Caare uu deegan ahaan ka soo jeedo dadka ku nool tuulooyinka Dhoob iyo Biyagaduud oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa soo sheegaya inay jirto xiisad caawa ka taagan deegaanka iyadoo aan ilaa iyo imankana si rasmi ah loo ogeyn qasaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay nawaaxiga deegaanka Dhoob ee gobolkaasi dagaalkan iyo xiisadan ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii la soo dhaafay ciidamo tiro badan oo ka tirsan Soomaaliland ay soo gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag kuwaasi oo ka soo baxay dhanka deegaanka Yubbe halka uu isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Soomaaliland markana saaxiibyaal aan dib ugu soo laabanno Muqdisho iyo kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka maanta waxaa ajendayaasha lagu doday qayb ka ah miisaaniyadda dawladda ee sanadkii 2017 xildhibaanaduna waxay ka yeesheen dad adag warbixintan waxaan uga diyaariyay wariyaha oo maanta gaari xarunta golaha shacabka Axmed Maxamed Ibrahim xisaab xirka miisaaniyadda dawladda ee 2017 oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la horkeenay ayaa waxaa ka dhashay dood adag kadib markii gudoomiyaha gudiga maaliyadda Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Siraaj uu sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda dawladda ee 2017 ay ku jirto malaayiin dollar ah oo isticmaashay dawladda kuwaas oo aan soo marin habraaca saxda ah ee ansixinta xildhibaanada miisaaniyadda 2017 la ansixiyay waxaa qorsheysnaa noqoto in la helo lacag dhan 206,429,000 halka dakhliga dhabta soo xarooday sida wasaaradda warbixinta noogu soo gudbisay ay tahay 248,216,003 midaas oo markaa u dhigmeysa 95% Saudiiga laga helay lacag dhan $300,000,000 Turkiga $1,777,453 Imaaraadka $2,000,000 deeqahan inaysan ku jirin markii hore budgetkii loo soo gudbiyey baarlamaanka oo deeqa gadaal laga helay ay ahayd wixii budgetka ku jiray oo hore noogu soo gudbiyey waxa xisaab xir ku jiray waa $1,777,453 marka lacagta cadadkeeda guud waa $3,710,407 xildhibaanada kala ah Maxamuud Axmed Ciise, Daahir Amiin Jiiso iyo Cali Jiini ayaa dalbaday in dib loo dhigo ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda dawladda 2017 kaasoo ay ku tilmaameen in lagu lunsaday lacago fara badan suurtagalna aysan ahayn ansixintiisa war baarlamaankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu ummadda intaa leeg dhibaatada gaartay sababta bixiyo hadduu ilaalin waayo xoogaagii yaraa ee miisaaniyadda ahaa wax dambe oo la ku qaybsanayo horta malaayiin dollar baa waxa leeyahay waa la budget gareeyay waa la isticmaalay idinkuna halkaas aad fadhidaan gudoomiye Jooji maanta in la hadlayo ee 17-kii taagnayd ee maanta intee laga hadlayo in la yiraahdo saacaddan baa hadda la ansixinayaa iyadoo wariye madnado ku jiro oo gudigu loo doortay ay inoo iftiimiyeen anigu mas-uuliyadda qiyaamada qaadi maayo baarlamaankeena qarashka ku qoran ayaan garan laanahay meesha ku baxo iska badaaya $100 ee aan tacsida u goynayaan garan laanahay ilaa iyo hadda meesha ay taal miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday tan siibatan baarlamaanka meesha ay ku baxday intaan aan dhamaahay weli baarlamaankaas aan ku jiri 15 shilin oo caafimaad ma qaadan 500 oo kunaana baarlamaanka ku qoran waxa uu yaraatay aan codeynayno male waana wadeynaa
labada kun iyo sideed iyo tobankii miisaaniyadda aynu ku sheegnay xuquuqda xildhibaanada ka maqnayd oo lagu ballansanaa wasaaraduna noo ballan qaaday inay xuquuqdooda xildhibaanadaas ka maqan siiso bisha lixaad haddana aanay ilaa maanta waxba laga hayn tan haddeertoole ka soo mid ah oo la sheegsheegayo oo konkareetka ah oo miisaaniyadda tan baarlamaanka ku baxda tan maxaa ku yidhaahdaayee baarlamaanada kale hadda sidii xildhibaankii dalxa uu kasoo dhawaajinayay waxay arrimahaasi muujinayaan in ay mudan tahay miisaaniyadda maanta naloo keenay in la celiyo xisaab xir wax badan baa nooga muuqda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo maanta shir guddoominayay kulankan ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay ansixinta xisaab xeerka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017 saddex maalin kadib ayuu shaaciyey guddoomiye mursal in la ansixin doono xisaab xeerkan saddex xeer hoosaadka uu qabo qodobka 9aad faqradiisa koowaad waxaa la ansixin doonaa saddex maalin kadib saddex xeer hoosaadka uu qabo waxaa lala socdo waa xisaab xeerkii 2017 waxaa kasoo wareegtay 2018 waxaan ku jirnaa hadda waxaan dhaafnay kalabarka 2019 almost wuxuu ku dhow yahay saddex sano ku dhow yahay xisaabirkan laakiin waa shaqa wasaaradda laga rabay golahana laga rabo baarlamaankana laga rabo inay xisaabta sameeyaan intaa kadib ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya islamarkaana u joogay golaha shacabka ansixinta xisaab xirka 2017 ee miisaaniyadda dowladda ayaa iskaga soo dhaqaaqay golaha kadib markii ay gaari waayeen ujeedkooda dhanka kale maanta ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aqrinta lamaad ay marsiiyeen sharciga dowlista rayidka soomaaliyada ugu dambeyntii safiirka britain iyo maraykanka iyo sidoo kale donald trump xiisad muddo ka dhex aroosanayd ayuu safiirku isu casilay sida ay qortay v o a safiirka britain ee maraykanka kim darroch ayaa maanta waxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay islamarkaasina uu sheegayba in ay adag tahay in uu sii wato shaqadiisa kadib markii la dusiyey erayo karana madaxweynaha maraykanka donald trump oo uu adeegsaday war uu soo saaray darroch ayaa waxa uu ku yidhi inkasta oo uusan booskayga shaqo uu ku egyahay ilaa laga gaaro dhammaadka sanadkan haddana waxaan aaminsanahay xaaladdan lagu jiro darteed inaan aqbalo in lasoo magacaabo danjiro cusub darroch waxa uu ahaa diblomaasi sare oo britain u joogay washington tan iyo laga soo bilaabo sanadkii marka uu ahaa 2016 safiirka britain ayaa trump cambaareeyey isagoona ku eedeeyeyba in uu yahay qof aan fadhiyin islamarkaasina aan lahayn wax xirfad ah